waxa kale oo aan tala ahaan rabaa inaan soo jeediyo in golaheennan halkaana iyo golaha wasiirada iyo shaqaalaha dowladda in horta aan mushaaraadkeenna aan iska jarno qayb ka mida oo haddii alla eedmo aynu dadka soomaaliyeed ee dhibaatadu haysato aan ugu deeqno mudanayaal iyo marwooyin xildhibaanada sharafta leh iyo ummadda soomaaliyeedba labadan maalin waxaa socda dooda ama ka hadalka fatahaadaha roobabkan iyo fatahaadahan ay dalkeenna u geysteen runtii waxay geysteen dhibaatooyin waaweyn oo isugu jira infrastructure iyo inay nolol baqaateen oo ama buundooyin dumiyeen ama guryo iyo dad dhanbaa bannaanka jiifa marka waxaan ka codsan lahaa xildhibaanada sharafta leh in maalin ka mid a maalmaha oo siyaasaddu halkaan ay iman doonto ay arrinkooda siyaasadda udhig u reebtaan oo aysan haddeer aysan ku jeesjeesin dadka soomaaliyeed ee dhibaataysan oo aan ka hadallo oo aan saarno ajendaheenna iyo aragtideenna iyo taladeenna wixii aynu hayno in isugu geyno in shacabka soomaaliyeed laga badbaadiyo masiibada ay runtii dhex fadhiyaan gobollada dalku dhibaatadu waxaan u malaynayaa koonfurtay ku badan tahay gobollada hirshabeelle iyo koonfur galbeed iyo jubbaland bay ku xoog badan tahay dhibaatadu sida hadda aynu xoogaal u nahay waxaana keenaya damagekooda webiyada mara daraaddeed webiga shabeelle iyo webiga jubba runtii aniga waxay ila tahay waxaa jira gobollo gobol ka mida gobollada soomaaliya oo jubbada dhexe la yidhaahdo sawir xataa lagama hayo isagu lama soo sawiro xataa sawir lama keeno kuwa kale dadku wayba ka soo warramaano si unbu birmad u gaaraa iyo gurmad waana wax laga xumaado waaye wax laga qaban karana ma laha haddeeroo dee meeshii cadowga haysta nimankii khawaariijta ahaaba haysta dhinaca kale xildhibaano fara badan oo saaxiibadaya waxay ka hadlayeen xukuumadda budgetkeeda innaga ansixinay su-aalaha inaan isweydiino u baahannaha waxay tahay miynu u ansixinay budget ay kaga jawaabaan duruuftan oo kaleeto hay-adda sotma beri dhoweyta la asaasay tabarteedu intee laagta waxay haysa dadka ma gaadhsiin kartaa deegaamada ay tegayaan infrastructureka diyaaradihii ma ka wada degi karaan maxaa la gaadhsiin karaa magaalooyin aan webi lahayn ayaa doomo lagu dhex socdaa magaalooyin aan webi lahayn ayaa doomo lagu dhex socdaa aniga waxaan rabaa xildhibaanow in arrinka siyaasadda aynu dib u dhigno waxaa kale oo jawaabta hadda aynu ognahay in ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka mudane saalax jaamac wafdi ama guddi uu isagu u weyn yahay ay howlahan ku howlan yihiin in beesha caalamkana ay jawaabo ka raadiyaan oo waxay ku keeni karaan ka keenaan haddana ay maaragtay shaqo xoog lahayaan oo ra-iisul wasaarihii naftirkiisii hadda uu arrinkaa ku maqan yahay oo uu ku maqan yahay jubbaland uu u jiro shaqo waxaa kale oo aan rabaa in arrinkayga hadda aniga aan kusoo gunaanado saddex arrimood oo ah in golaha shacabka mudane guddoomiye aan u saarno guddi arrinkan ka soo baaraandega maxaa la qabtay maxaa dhiman maxaa la qaban karaa xaggee waxa inaga jiraan guddi arrinkaa ka soo baaraandega oo golahan hadhow riboob u keena oo briifgareeya in loo saaro waa soo dhoweynayaa waxaa kale oo aan tala ahaan rabaa inaan soo jeediyo in golaheennan halkaana iyo golaha wasiirada iyo shaqaalaha dowladda in horta aan mushaaraadkeenna aan iska jarno qayb ka mida oo haddii alla eedmo aynu dadka soomaaliyeed ee dhibaatadu haysato aan ugu deeqno waxaa kale dadka muxsiniinta ah ee soomaaliyeed ee wax haysta iyo dadka qurba joogta ana akoon iyo loo sameeyo meel ay dadka ku soo caawiyaan waxaa jira qurba joog fara badan oo isxil saartay oo doome iibiyey oo qaar doomihii garoonka hadda yaallaan oo loo baahan yahay in la qaado dhaqaalihii lagu qaadi lahaa baa laayahay oo runtii culays fara badan ka jiraan sidaa daraaddeed aniga waxaan qabaa in labadaa qodob la sameeyo midka saddexaad waxaa weeye guddi khubara aan u baahannahay sideennaba oo xal waara
xal waara ka gaadhaa masiibooyinkan soo noqnoqda ee ku saabsan haddii alla idmo disasterkan oo kaleeto. Dalkeena dalalka adduunku waxay leeyihiin hay-adaha oo emergency respondiga micnihii waa hay-ado dhaqaalahooda iyo dakhligooduna aada u badan yahay, innagu ma lihin. Waxaan isku eedeyno fara badan meesha ma yaallaan. Bajetka hadda inoo yaalla waxaa laga yaabaa inuusan ku jirin haddii biyo baxadanba ay dhacdo wixii lagu samayn lahaa inaysan ku jirin. In aynu un meelihii hadda aynu bajet laga raadin karo laga raadiyo, laakiin saddexdaa arrimood: in dhaqaalana aynu innaga iska jarno, golaha wasiirada iyo shaqaalaha dowladdana iyada oo wax badan la qiimeynayo ay dhaqaalaha laga jaro, in xal waara guddi aqoonyahan iyo technical ah oo soo baara oo ka diyaar garooba la sameeyo. Waxaa kale oo hadda muhiima iyadana in roobka uusan weli dhammaanin ee dadkii weli la gaarsiiyo in ay naftooda iyo maalkooda iyo hantidooda kala fogaadaan, haddii alla idmo ay kala fogaadaan meelaha webiyada iyo biyomaramada u dhow. Meelo fara badan oo webi uusan marin oo go-doonsan baa jirta, oo meel wax looga geeya lahayn oo diyaarad tegaysa jirin. Iyada naftirkeeda waxaan u baahannahay inaan haddii alla idmo talooyinka ku darsano. Intaasaan hadalkayga aniga kusoo koobi lahaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah. ku dooro xirmada billaha unlimitedka adeega dhammays xawaare sare iyo qiimo jaban. ku shuba $15 oo keliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. uga shuba ii dahab koor nambarka xidig 1 ebr 1 afar gees.